khilaafka siyaasadeed ee ka taagan maamulka Hirshabeelle ayaa lagu kala aragtay duwan yahay iyadoona jahawareer siyaasadeed uu ka taagan yahay maamulkaasi warbixintan waxa ku eegay magaalada Muqdisho ee naga soo diray wariyaha Saleeban Raage khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay xilka qaadistii gudoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jaate Cismaan ayaa wali taagan waxaana imika muuqanaya saameenta khilaafkaasi u yeeshay gobolka Hiiraan gaar ahaan magaalada Baradweyne dhawaan waxa hoggaamiyay maamul cusub kaga dhawaaqay Cali Jaate Cismaan gudoomiyihii gobolka Hiiraan ee xilka laga qaaday khilaafka dowlad goboleedka Hirshabeelle gaar ahaan ka taagan gobolka Hiiraan ayaa cirka isku shareeray kadib markii Cali Jaate xilka laga qaaday waxa uu ku dhawaaqay dhismaha maamul cusub waxa sidoo kale uu shaaciyay in isaga hoggaamiyaha ku meel gaarka ah maamulka la doortay muxuu yahay xalka gobolka Hiiraan iyo xalka dowlad goboleedka Hirshabeelle qaabka gobolka iyo hoggaanka Hirshabeelle ku wada shaqeyn karaan maxaa saxal u ah khilaafkan imika taagan ee ka dhashay xilka qaadistii Cali Jaate su'aalahaas waxaa lagu gurfeeyay barnaamijka falanqaynta siyaasadda ee telefishinka Somali Cable kaas oo diiradda lagu saaray xiisadda ka dhalatay xilka qaadista Cali Jaate iyo waxa xalka uu yahay waxaa barnaamijka ka qayb galay oo aragtidooda xalka soo bandhigay xildhibaano degan doorasho ee tahay gobolka Hiiraan xildhibaan Dahir Amin Jeesu iyo xildhibaan Cabdi Maalik iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifatax Xasan Afrax xalku wuxuu ku jiraa in horta ummadda dowladnimada loo dhaafo oo saldhigga booliisku ku shaqeeyo oo guddoomiye sharci ku yimaada meesha uu joogo oo nidaamkaas uu noo socdo oo aan uga guurno nidaamka jamhuuriyadda Soomaaliya ee hadda tilmaamayso leeyahay waa la isdoornayaa. Halka waxaa lagu heli karaa hadday su'aalaha xildhibaanka weydiiyey aana diidi wixii gaadaan soo ceshta ka warnaa anuu ilaa nin Hiiraan ku dhashaan oo Hiiraan ahaa ayaa mugta yaa waana samayn karaa waxaan ku sheegay basiid waa cali jaate tahay gafudda suusi yaa mista darnaan samayn karaa maxaa ku jira xal kuma jira sax xal waa waxa la raadinayaa xalku wuxuu ku jiraa ummada reer Hiiraan dhan oo la isku keeno reer Hirshabeelle loo isku keeno dad ay doortaan qiimo ay samaystaan lacagtooda canshuurtooda intay la baxaan wadada dhistaan sidii dad ra-iisul wasaaraha maana dhexdaas waxaan ka maqlay waxa la soo gaaray sidii bini aadamkii markaa uu noolaa lahay dad baa ku dhaliila ka hor sidii bini aadamka ma noolay sidii dugaagta u noolay marka dugaagta dadka ayaan loo celin dadka iftiinka lasi hadda fiiri hal dhowr layra meesha ka shidan in la kordhiyo un baano oo layra badan qurxan badan la keeno laakiin intii la dhimay ayaa ziira laga bilaabay halka wuxuu ku jiraa horta markii ugu horeysa madaxweyne ku xigeenkii Hirshabeelle iyo xildhibaanadii iyo guddoomiyihii lasoo doortay iyo guddoomiyihii oo bye bye macsalaam la dhahay xaggay wada joogaan odayaal fiican oo aqyaar ina waa joog guddoomiyihii lasoo magacaabay iyo kii xilka ka degay madaxweynihii madaxweyne ku xigeenkii iyo xildhibaano badanaa jooga meesha insha allah waxaan rajaynayaa inay xal fiican ay keenaan mid aan rabaa laakiin in aan ka afeefto xildhibaanada saaxiibadey oo cabdimaalig uu ka mid yahay yay sii qasi ha xasiliyaano mas-uuliyad ha muujiyaano xalku wuxuu ku jiraa Hirshabeelle ilaa maalinkii lasoo dhisay ilaa maanta dhibaata ka taagneed xaaladahay soo martay wax walba waa ognahay maantana ummaddii soomaaliyeed halkii iftiin uu soo baxay oo ah in phase 2 hadda la aado oo dagaalkan Koonfur Galbeed la geeyo oo Jubaland la geeyo oo qawaarishta dalkan laga sifeeyo dagaalkii ahaay ayay rabtaa inay fashiliso annaguna waa ka diidnay sababtoo ah waxa waa waajib nasaaran waa Cabdullaahi Sufuro waa walaalkay waa nin shakhsiye aan jeclahay anuu shakhsiyaad kuma mashquulo Cabdullaahi Sufuro iyo Dabageed iyo Raka mahadlaayo waxa waa anagu waxaan nahay anameso anagu kuma mashquulo shakhsiyaad maamul shaqeyn waaye oo rabo dagaal inuu fashiliyo ayaa anaga diidnay inuu dagaalkaas fashiliyo maamulkaas waa la iskaga imaana waa la iska wareysan doonaa may kaas oo kanjoor ka dhalay may magacaabista laga laabto oo Cali Jaate dib u shaqeeyay miyaa Cali Jaate magacaabista laga laabto maba sugeyna anaga hadda maba qofka rartid magacaabo meeshaas shaqa ka socoto dagaalaha ka socdo dagaalkiina sidiisii u soconaya dagaalka soo Cabdullaahi Sufuro wadi la magacaabo socon karo dagaalkan waxa waa dagaal ay beel ay ku jirto beeshaas ikaade dagaalkan wuxuu ahaa dagaal socdo oo sida la dhahanay qabiye ninkeeda dhameystiro Cali Jaate dagaalkan dhameystirayo waa maadsatiin salaam alayka Cabdi Raage Somali Cable Muqdisho